بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وحال مركة كوباد كسو لوين يا ستوكهوم سويدن أما مغالا مدحضا اسكندنافيانكا وفتي بلادن أو هقامين ايو حق هيها أباب الكيو وعيقلين تحسبقا وداني أكس وسير عبد الله شامع اسمان عبد الله قيل تيري وفتقاسو اي كوة هليان افهيين كقود حسبقا وداني قارد يروب غاسم سليمان اي حقاياها قود حسبقا وداني قارد يروب محمد عرب وعيس وحاكالو وفتقا لصعون لها ورنتي the last minute انقا دي لود قروبي احرين كسو كرده اوغي قدومي حسبقا وداني ودنوينها انجريس كا محمد علي محمود ورنتي هل كان صوفري سلان ايا عدر دار استغانا وحان لين هوانو كا قدوني دمانتين وحان هل كان رنتي انا وكو هل ليا مقع قدي دا حسبقا وداني سويلان ادو كسو لوين ايا مقالة دن انا راه دا عاسمتا اسكندنافيان كا وحان مركا لباد اما هاد نقايا ددوينها taageerayaasha xisbiga wadani kuwaas oo isugu jira gudidii xubnihi firfircoona iyo dhamaan ba taageerayaasha xisbiga oo iyagu meelo badan ka yimi waxaan leeyahay dhamaantiin aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin waxaan runtii doonayaa oo kale inaan xuso in halkan inala joogan gudoomiyihii hore ee xisbiga wadani ee wadankan Sweden baxnaan Haaji Aadan kusoo gudoomiye iyo gudoomiyihii hore ee xisbiga wadani ee gobolkan Stockholm ee Hassan Saleban iyo gudoomiyihii hore ee gobolka Västerås Ahmed Qule dhamaantood waxaan leeyahay kusoo dhawaada mar labaad xafladan ballaadan ee aynu ku soo dhaweyneyno madaxda qaarada Yurub iyo xogayaha abaabulka iyo wacyigelinta xisbiga wadani kulley waynu bedelaynaa waxa caado inoo ahaan jirtay inta badan in martida iyo madaxda inoo timaada ay the last minute ay hadlaan balse isagoo inagoo waqti badan haysana inagoo oo doonayna inaynu ka faa'iideysano inagoo hawsha aynu ku jirnay ee ah in aynu xisbigii dib u dardargelino waddankeena inay ognahay xaaladda ka taagan maanta ayaa waxaynu bedelaynaa in aynu ku soo dhaweyno marka horeba gudida iyo madaxda inoo timaada si markaas aynu inagu halkaa wixii tusaale ah wixii tala ah wixii hoga tusaaleyna aynu markaa inagu mar walba u dambeyno markaa waxaan isla qaadanay dhammaanba qaaradda Yurub in mar walba markay madax inoo timaado ama waddanka haynooga timaado amaba se daafaha dunida haynooga timaade in ay noqdaan martidaasu kuwa iyagu inoo fura ee markaa wixii xog warrana markaa ina siiya kadibna inagu aynu markaas wixii su'aala ah ama tala ah aynu halkaa ka siino marka waxaan anigoo ka duulaya taa anoo taa ka duulaya waxaan doonayaa inaan in yar idin xasuusiyo in aynu su'aalo kooban Cabdullaahi iyo madaxda la socota aynu weydiin doono markay noo xog waramaan wixii fariinayna farayaan iyo wixii talaabayna siiyaan in aynu inaguna markaa maadaama inagu hostiskiinaha oo inagu aynu nahay dadkii martida loo ahaa aynu weydiino wixii markaa su'aalaha inagu oo soo koobayna waqti fiican baynu haysanaa waxaan kaloon doonayaa inaan in yar iskor taago waynu ognahay maanta xaaladda waddankeenii marayo laba sannadood xisbi ahaan ayaynu da inagu dhabarka u jiifnay oo nasanaynay waxaan qabaa it's about time aynu kici lahayn ee aynu ka shaqayn lahayn sidii aynu xisbigii u dardargelin lahayn sidii aynu ummadda reer Soomaaliland minbari ilaa galbeed inagu aynu maadaama aynu nahay xisbiga keliya ee maanta xadhiga oo isku haya jamhuuriyaddii barakaysnayd ee Soomaaliland in aynu inagu taasi xoojino oo xisbi ahaan waynu arkaynaa xisbigii kulmiyadda halkii ku dambeeyay maanta waxaad moodaa inay jagadii mucaaradnimada iyagiiba ay maanta inaga qaadeen inaynu isu dhigno inaynu mas-uuliyaddii xisbiga aynu hayno maanta oo aynu positionka ay nagu baneeyeen inuu siduu yahay aynu u qaadano oo aynu ka shaqeyno inagu sidii aynu maanta isugu keeni lahayn dhammaan shacabka reer Soomaaliland oo aynu ognahay tamaanta uu kulmiye uu ku hayo inaynu positionka qaadano oo aynu noqono inagu
xisbiga rajada shacabka sida ay loogadeen sheegayno kana dhabayno fariintaas ayaan idin farayaa aanu rabin inaan ku dheeraado insha Allahu ta'ala aynu isu soo noqon doono ayaa waxaan rabaa marka koowaad ba inaan mudnaanta siiyo oo ku soo dhaweeyo mikrofoonka xoghayaha abaabulka iyo wacyigelinta xisbiga wadani ex wasiir Cabdullaahi Cismaan Jaamac Cabdullaahi Jidow waxaan leeyahay ku soo dhawow ex wasiir halkan